السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت أيها وانا قبضنا أدبانيني السلام إن أيها كسور دواد كنال كينا عافيماتك إدريالك عافيماتك نولوشا مقالكا وحين نوذكو دواد أغينا أما إن كسور قادن دونا وعود ستالو إن قد دون إيسو هوين كحنا كنال كينا عافيماتك وقرالي نوغصو ديرتين waxaan inoo soo dirtay qaybta Facebook ama Messenger-ka. Dabcan dadku markay qoraalada ka soo qorayaan dhinaca Messenger-ka inta badan way inuu jawaabnaa oo si private inuu ugu jawaabnaa si public-ana xilliyada qaar waxyaabaha inuu ka fursan weyno waynu soo qaadana. Inaku xurmeynayna markasta ka jawaabiska dadkeena haddana raali gelinta in xilliyada qaar aynu hilmaami karno qoraaladaadi nooga soo dirtaan dhinaca Messenger-ka ee Facebook-ga iyo dhinaca Gmail-ka iyo dhinaca commentiyadaba way naga dhici karaan xilliyada qaar haddii ay jiraan qof qof aynaan u jawaabin ama si private aynaan ugu jawaabin ama si public aynaan ugu jawaabin raalli buu inaga ahaan doonaa wixii uu ka fursan waayeena dib buu inagu soo celin doonaa ama uu ina xusuusin doonaa insha Allah. Dadkeena sharafta badanna waxaynu xusuusinaynaa qofka haddii mar loo jawaabo oo mar labaad loo jawaabo su'aalaha waxaa macquulka inuu isku dayo inuu soo qoro oo inuu soo gaarsiiyo laakiin maadaama inuu furay dadka inaan u jawaabi karno xilli kasta qofkii chatting dheer lama samayn karno qofkii fursad ballaadhan markasta ma heli karo oo aynu ku kafar garayno isaga aynu aad xilli kasta iyo waqti kasta waayo dadkii kale iyaguna aynu jaani siinayna marka waa inay saay noola socdaan iyaguna ay walaalahood jaani siiyaan. Haddii aynu ku soo dhawaano haweeneydani qoraalka ay noo soo dirtay iyo su'aalaha ay ina weydiinayso iyo talada caafimaad ee ay u baahan tahayba haddaynu su'aalaha ku horeyno su'aalaheedu waxay u dhacayaan sidan: cusbitaal ayaa layla cararay bay tiri habeenkii koowaad ee dadabkalkayga, waxay tiri ma dhalintan iyo intii aan reer iyo guri samaystay, madax xanuun, macdan xanuun iyo kelya xanuun ayaan ehelahay bay tiri, xilli kasta aan dareemaa, waxay tiri dareenkii dumarnimada ama haweennimada ayaa aad iigu gaaban ama aad iigu laciifa, dhibaatooyinkaas ayaanu talo caafimaad uga baahanahay bay tilmaamaysaa walaashani. Dabcan qiso yar ayay ka horreysiisay oo ay tiri anigu xilligii aan yaraa waxaan joogay bay tiri meel markaas aan goob caafimaad ahayn, waxaana laygu suubiyey oo laygu xalaaleeyey goobtaas, waxaana laygu sameeyey bay tiri markaa gudniinka aadka u xanuunka badan ee xilligii cahdigaas iyo dhaqanka dhibta badnaa, dhibaatooyinkan ayuu isoo gaarsiiyaan xagga sare ku xusay, waxay tiri ilaa xilligii laygu sameeyey ilaa hadda yowmina haada ay ka hadlayso ee qoraalka ay noo soo dirayso dhibaatooyin ayaa igu dhacay bay tilmaamtay aad u fara badan. Waxay tiri kuwa baa talo uga baahanahay oon uga baahanahay bay tiri inaad iga soo jawaabtaan. Qoraalkeeda haweeneydan sida ay ku xustay ama ay ku tilmaabtay waxaa ka muuqata in dhibaato badan ay madaxa iskuula yara jirto, dhibaatooyin ay sababi karaan gudniinku uu sababi karo, iyo dhibaatooyin kale oo ku iman kara dhinacyo kale ka iman kara, xaalada caafimaad ku iman kara oo siyaabo kale ku iman kara. Aad bay u mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa si short form ah ayaynu ugu jawaabnay text message-kii aynu u dirnay ama marka aynu u reply gareynay marka qoraalka inoo soo sheegtay. Tanna waa ku faahfaahinaynaa haweenka kale ee dhibaatada ay ku haysataan wixii talaa kala haboon ayaa insha Allah muuqaalka ay ka dhehan doonaan ay ka qaadan doonaan. Haddaynu ku soo dhawaano haweenka koowaad ee ay tilmaamayso in cusbitaalka loola cararay ee haweenka dadabgalka, dabcan habeenkaas haweenku inta badan waxoogaa dhiba way yara dareemi karaan xilliga bikra jabinta iyo habeenka koowaad. Haweeneydu inay dhib yara dareento ama ay xanuun dareento waa wax iska caadiyaho komana hoo laarko se, laakiin haweenkaas lagu sameeyey performanciska noocana lagu fuliyey ee aadka u dhibta badnaa ee aadka u xanuunka badnaa way ka halis badnaayeen, iyaga qudhooda ayaana dhowr tayb loo kala samayn jiray marka arrintaa lagu fulinayo. Qaar waxaa heli jiray
إسلامه أي هؤلاء كامركا حلالين شرين أقول تأيو لي هنا يرون تأيرتهاي إسلام مركز قاب عادو عادك وبلا نحريس فربنا أي كشرتها ما يكمل قطنا كسمين شرين تأسيو حي كان شرتها وين دون يدي بعدين ووين أي لكولانتو وحكلو شري يقول ده هؤلاء كامركا حلالين شري أما إسلام حلالين شري قار كمدي إنه ويا رجني ما في عنا إللي هنا ما إلا هاين وديبت إيه خسارة هاي قرسين إياه هؤلاء إذا إيو قاف كمركا أيو قصة ما إنا إياه جدنين كهالستا إنه كقفي فين شرين وسي مركز عقلي كلا ويرى معقول هو ككلك سهل إنه يسمين شرين هؤلاء كافسين تبضن ديبت وضعت بيو يرتهاي هذا إنه قطع حلقة جورك يحلق أي عدد هلا يسو يحلق هذا كلي إنه رش هذا يجودنا يسو يا معدن حنوكا يا انفكشن كي عابوكا اد بي يقول لدن يهين هاوين كا لغو سمييي غاب كامركا اول فرشن كا اما ارين تاس تبيعيكا يردغان كا هاين يا هاوين كا انقاب كا لغو سمين جري حليكا الحلالين ايو لبادا النوع نوعنا هاليس بوها نوعنا وقفيف بوها نوعا غفيف كا انت بدن هاوين ايد واحد بدن كما بداري جرين هاداي نقطو ينا مركا درين كيدا يا هاداي نقطو عافيمات كيدا يا هاداي نقطو جير كيدا انتبا waxdi ba hoo ay keenay jirtay weyni ma jirto ee laakiin waxay runtii ka halista ah ee khatarta badan waa ka aynu tilmaamnay ee haweenka marka islaamaha ama dadka marka aan health profession ka ahayn ama experience ka caafimaad aan lahayn ama iyagoo aanay labaduba lahayn ayay qaarna waa yaragnimadooda iyo aqligooda waxa uu siin jiray in qofkani qof ibn aadan yahay inaan lagu dacatiin inaan hore lagu fogaan qarna markaas adigu inkastoo ay ku xidnaan jirtay istaan filayo hooyadu qaabkay u codsato hooyada gabadha dhashay qaabkay u codsato ama marka aabaha gabadha dhalay inkastoo aabaha inta badan ay arintaa laga tala galin jirin oo maamulka ay xagga haweenku ay ku badnaayeen markii dabcan aynu histeriya badan aynu tixraacnay hooyada ayaa waxay dalabaadka haweenayda gabadha dhashay qaabka loo xalaalaynayo iyada ayaa miiska saaran jirtay oo sidaas iyo sa aniga halayga dhiga gabadhayda ayay oran jirtay waxaana dabcan dhaqan baa inuu riixayay adka haweenayda inaan hadii arinta lagu sameeyo inaan lagu sanaynin inaanay ahayn qof seyfa inaanay ahayn qof asturan inaanay ahayn qof marka ilaashan bay arintaas ay aaminsanaayeen xilligaas wali arinta uu si rasmi ah u may dabar goyn laakiin way ka sii jirtaa gayadeena meelo kamida hadaba haweenayda hadii aan taleedeena ku soo dhawaano ma dhalaayay tiri macdan xanuun كلي حنون يا انت بدا waxay tiri madax xanuun na waan isku arkaa dhinaca dareenkuna aad buu liitaabay tilmaamaysa waxaad igula talinaysaa haweenada waxaynu kula talinaynaa inay talaabooyinkan ay qaato ama wadiiqooyinkan inay marto marka koobaad waxba wax la xalin karo madax xanuunka iyo macdan xanuunka iyo kelyo xanuunku waa wax la xalin karo kuwaasi waxay u baahan yihiin marka koobaad xalkooda ugu weyni waa medical diagnosis wax la yiraahdo in la sameeyo in haweenayda aad loo baaro jirkeeda oo la ogaado bal waxa rasmiga ah ee sababaya macaabuq gudaha baa jira macaabuq dabada baa jira ma kaliyaha ayaa si kale u dhaawacan halkee bay wax ka jiraan resultiga marka la helo in marka la siiyo talooyinkii iyo dawooyinkii iyo tilmaamihii suubanaa ee habboonayn haweenayda la siiyo ayaa iyaduna marka imanaysa qodobka weyn kula talinayna haweenayda suumaadaama oo muddo badan ay leedahay xanuunadaas ay indar islaahay inay goob caafimaad iska xaadiriso waa mid si kaliya laaba aynu ugu talinayno talinayno laban meelood bay u dhacdaa waxa loo yaqaan home remediska qofku inuu guriga isku dabiibi karo oo guriga isku daweyn karo iyo qofku inuu qayb caafimaad oo marka medical professionist inuu baahan yahay ayaynu dabcan haweenaydan say tilmaamayso waxay u baahan tahay medical professionist fiican inay hesho dad skill leh inay hesho dad specialist isay inay hesho oo aqoon caafimaad oo ballaaran leh ayay u baahan tahay inay hesho sababtoo ah waxyaabo badan baynaan go'aan ka qaadan karaynin oo ilaa hadda in xanibaya tusaale ahaan oo kale degreega marka caabuqeedu gaarsiisan yahay xilliyada markaas qaababka waxa rasmiga ah ee sababaya oo waxa rasmiga ah hadii aynaan ogaanin waynu waxa taladu inoo saxmi mayso ama tusaalaha rasmiga ahi inuu hagaagi maayo laakiin waxa sababaya in la ogaado waa muhiim haddaba haddii arrintan aad u sababaynayso inay tahay ficilkan lagugu sameeyey
أما حلالين تاعات كو خطرتا إناد كسار تنياد عيين وكوكولا تلين ناولا شي وحان نكاقبوا هان هايناد إشاء الله عزكو طايدو هوايناد يسي تنبريري أيو دالي واي كرتا مدو إتا بدن وحيابا هاين تبدن وميديكال كاوسي سبا تشيري كرا وميديكال أفاكت إنا يجيران با معقول أفاكت إنا حالة السببا عافيما دا يجيران سببا عافيمات كو حكامي دا إنا يمركا تنبوي كو الحرينيهين إن وحنتي أنا نفقي سنين إن مركان نيكا قودي سي لبدي نوبين إسبادان وأنا دينا عاقبا حطي تنطا هين يدينا عاني كايتي وحنتي سي يأودي سي يأ مركاس إساق قودي سي إن مركان دريري سي طران كاما معلين تي سي إن وحكا قلدين هين إن هديق عابقو وچرو مياشا يسكو حراي إن تيو مراي چرتو إن مركا بلوك جيتو حلا إراها دعينا مباري يريس إن يتران لنا عفلو بيان تيو بيسكا mira halka xanto ay si marta ama goobaha ay ka dhacaan marka baareemisku inay halka ay wax ka jiraan na waa wax dhici kara oo la arki kara oo yaduna macquul ah oo suuragal ah arintana waxa laga baahan yahay inaad markaas ay si aynu arintaasina waxay ogaanshahaadu ku xirnaanaysaa inaad goob caafimaad tagtaan waliba labadii noo wada socdeen aad tagtaan inaad marka koowaad aad baadhaan adiguna waxa xantaada aad baadho ninkuna marka u diagnosis ku sameeyo macdantiisa taranka labada marka la eego nafaqadooda iyo tiradooda iyo awoodooda iyo socodkooda ayaa haddana waxa loo guudagayaa falgalkooda mise falgali karaan oo falgalku ma dhici karaa kadib markaas ayaa haddana la beerayaa oo falgalkiinu si fiican u dhacayo leegayaa haddii ay isla falgali karaan oo falgalku u dhici karo waxa marka awoodooduna ay fiican tahay labadaba wadada ayaa markaa wax ka xidhan yihiin ama makaanka ha noqoto ama wadada ay sii marayaan ha noqoto ee waxaantu ay sii marayso ama caabuq jiraha ahaado ama tuunbooyinka wax xidhay ayaa jira dabcan arintaasina waa mid iyaduna u baahan inaynu sida aad u fulisaan waayo kuma samayn karna ilaa hadda qaab dabeeciya oo arintaas aynu ka gudbi karna oo inoo fududayn karaa ma jiro ilaa xaalad caafimaad oo si toosa aynu u galan mahaane dabcan madax xanuunku waxa keeni karaa caabuq macdan xanuunka waxa keeni karaa caabuq كل يحنونك وحكيني كلا عاب خوين إذا كوي ما عدا أما ينفكشن كوا حلا يراه ده وين إذا يني كود عانا ما يكترن يا كيني كلا تاسى وحكى غيب قاعدنا إسا إن أي مركا إن كيرن كيدي هلا ميديكيشن بقى لو بقى هاي هي ميديسينسكي لقولة تعال لها عاب ويا دمي تبضن لبا نوع بيو بحان كوا كرونيك وهذه المدة وهي مدة بضن لنا ولاتهم إن السيا قطمها وين أي مركا للدوية كون نوا كواك يود كواك يود كوالله يا وين إنه هم ريميركا إنه وجهه اللي كرنا مال شالهان وكله قدرته يكو أنتي أكسيدنتس كله يكو أنتي ديسنفكتس كا يا مركا قدرته أنت بدنو في عن تاوين تنبر هذا لتقال لك عابقة كوا وينو صوب بندي كرنا لكن مو حينا رودي كلا صار كرا إن هو وين إذا نقرال كين سو ويدين إيسا مدة طبعا متى تلمامتي أنا أريدني أهيسي caabuqna haddii uu noqdo mid kroniga oo daba dheeraaday wuxuu doonayaa dawo rasmi ah iyo baaris rasmi ah in la sameeyo si salka loo gaaro oo markaa wax dusha laga mariyo ama qofku qudaar uu qaato way ka xoog badanaysaa waxa laga yaabaa noolihii dee sababay haday bakteeriya noqoto iyo haday virus noqotaba in si rasmi ah loo daweeyo ayuu doonayaa iyo haday markaa fungus noqotaba in markaa la diriid gareeyo oo la daweeyo ayaa arrintani u baahanaysaa kama dambayn walaasheen maxaynu kula talinaynaa marka laga yimaado si guud in caafimaadka ay u tagto maxaa anfici kara ay guriga ay ku sameyn kartaa talooyinkan googooban ee guriga ka ayay ku isticmaali kartaa talada koobaad waa inay goob caafimaad iyo dhakhtar ay iska xaadirsaayeen iyo saygeeduna waxaanan u soo rajaynaynaa ubad iyo awlaad iyo caafimaad taam ah oo degdeg ah oo soo degdegaba waynu soo rajaynaynaa insha Allah waxaanu kula talinaynaa cabista biyaha inay aad u badsato fruitiska inay aad u basadaan labadooduba qudaarta si marka nafaqada jirkoodu u buuxsamo cuntooyinka badaha laga helo inay labadooduba aad u isticmaalaan oo runtii ay batsadaan
أين كلا تلنينا عبست عانها لبض قفينا استعمالا ولما يضينا سي استعماشو أين كلا تلنينا فردك فلان إن السياحة أين كلا تلنينا حسلوني ذا يتقنع شها إن النفط هذا لو قعدتو أين كلا تلنينا إنت أسيو حايك غيب غالان دونتا إنت عاونا استعينيتي عبست بيها أكسا سيسكو وغيب كلو يضينا مهمة دهدالي وهم تيادو مهمة أكسا سيسكا هدي آنا أورتي كرينين أما آنا تبعسان كرينين waxa kula haboon in aad marka aad socod fiican sameeyso dad gucla xilliyada qaar inaad ku xadood gucla xilliyada qaar aad sameeyso ama aad orod gucla aad sameeyso in shaqadaada iyo goobta shaqada aad ku socoto in fadhigaagu yaraado in ciladaadu yaraato in walwalkaagu yaraado in dawaxada dabcan iyo waxyaabaha inta badan qofku isweydiinayo inay yaraadaan waxaan walaashay inta la ka siinaynaa dhinaca ubadka dadku marka ay ubad heli waayaan ama guurkoodu ilaa dhowr bilood ilaa sanad uu joogo iyaga ayaaba inta badan iskhalkhaliya isku mashquula oo maskaxdooda marka waxyaabo fara badan isweydiiya oo idaaha ma aniga ma waxaan ahay midhalays ma cimrigayga san ku qaadanaya iyaga ayaa kala shakiya waxyaabahaasi waa wax aad iyo aad iyo aad aan runtii caafimaad ahaan aan qurux badnayn qofkan aanu wanaagsanayn qofku inuu caafimaadkiisa tashuush ku furo maaha waxa aad u qurux badan inu qofku istajiyo ubadka ilaahay baa bixiya adiga oo caafimaad qaba oo awood leh ayaan ubad heli karin adiga oo wax halaal iyo wax qabtaan ee jirin ayaan ubad heli karin ubadku xagga samada ayuu ka yimaadaa labada qof markay iskuursanayaan waxa qurux badan inay isku guursadaan wehel iyo guri iyo mustaqbal iyo in iyagu noloshooda isku darsadaan oo ay wax wada wadaagaan laakiin inay first priority ay ka dhigtaan ubadka waa ubadkii wax gacmaha ilaahay ku jira weeyaan waana in siin kara waana idin ka day kara markaad weydaan laba talaba waa inin banaan yihiin haddii ilaahay idin siin waayo haddaad si mubaaxa aad ku kala tagtaan aad midba qof kale guursado waa arrin banaan laakiin arrintaas inta badan waxaa ka horreeya waxyaaba badan inay iscilaajisaan aad isdaweysaan waxaa ka horreeya inaad samirtaan muddo oo xilliyada qaar dad aabbaha jira isqaba oo iyagaan meel la tegin haddana ubad ilaahay siiyo markay muddaa isqabaan hordaad samirtaan waa isku dulqaadataan oo farxaddiinna iyo horumarkiina aanay carqalad ku noqon ubadka dub u dhacay amaad yaro weydeen walaasheen intaas ayaynu kula soo talinaynaaba taladeedaana ku ururinayna la sii wadaaga oo u sii sheergaraya muuqaalkan bulshada kale oo jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan nolol fiican caafimaad taama iyo mustaqbali faya ayaan idiin rajaynaynaa fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.